mahadnada ayinka iskale qurbiyo degelada heshiishiye ilaahay guma daray oo ilaahay guma daray kulanti wacan oo xiiso leh dhammaantiin baa khiyaarta hawada naga daawanaysa ay daawadeel ku soo dhawaada barnaamijkeenni qurbajoog oo aad ka daawataan telefishinka qaranka somalilan xarunta uu ku leeyahay magaalada london mudane iyo marweyn caruur iyo ciroole dhammaantiinba waxaanu idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu daawadeel barnaamijkan qurbajoog ayaa waxaan ku soo qaadanaa dhacdooyin kala duwan waraysiyo kala duwan runtiina caawa waxaa sharaf weyn noo ah in uu barnaamijkeena caawa nagala qeyb qaadanayo qoraa jaamac xaashi caateeye oo degan wadanka talyaaniga qoraa jaamac wadankan ingiriiska ayuu booqasho yaroo gaaban uu ku yimi anigoo markaa jeclaystay in aan bal ka wareysto guud ahaanba wadanka talyaaniga iyo shaqadiisan qoraanimo intaba marka koowaad waxaan leeyahay mudane jaamac kusoo dhawo telefishinka qaranka somaliland aada iyo aad baad mahadsan tahay waa dhowahay waxaan salaamayaa adiga iyo bahda t v-ga qaranka aada iyo aad waan ugu faraxsanahay in aan idinkala soo qeyb galay barnaamijkan waana dhowahay mahadsanid mudane jaamac sida aynu sheegnay waxaa tahay qoraa degan wadanka talyaaniga somalilan adra ah bal marka hore waxaad nooga warantaa marka talyaaniga la xasuusto badanaa dadku waxay bulshadeenna ay xasuusanayaan taxriib bal horta waxaad guud ahaan nooga warantaa wadankaasi intaanan u gelin buug aad qortay oo aada u qiimo badan bal guud ahaan xaaladda bal waxaad nooga warantaa bulshada halkaa degan dadka taxriibta kusoo galaa ma joogaan wadanka bal xaaladda guud ee talyaaniga ka waran wallaahi horta marka taxriib la maqlo waa erey naxdin leh waayo dad badan oo aada u dhalin yar oo ka yimi geeska africa oo dhan hadday soomaaliya noqoto hadday somalilan noqoto hadday ethoobiya noqoto hadday eritrea noqoto iyo afrikaan kalaba beryahan dambe waxay ahaayeen dad aan si kala joogsi lahayn usoo tahriibayay waxaanay la kulmayeen dhibaatooyin aan la malayn karin hadday noqoto xag maskaxiyan iyo hadday noqoto xag juldilba markaas soomaalidu markay soo galaan run ahaantii iyagoo aada iyo aada u tamar daran waxay ka heli jireen talyaaniga waxaan odhan karo soo dhaweyn oo lama odhanayn markay albaabka yimaadaan dib u celiya laakiin waxay ku qabayeen dhibaato kayrulcaadiya oo aanay waxay filayeen markii ay soo dhoofayeen aada iyo aada uga fog mudane jaamac horta adigu talyaaniga imisa sana deganayd waxaan deganaa in ka badan 30 sano inkastoo dadku ay badanaa ka gabadaan waa 30 sano buu hadda 30 sano aan joogaa talyaaniga talyaaniga badanaa dadku way ka tagaan talyaaniga marka ay muddo ay joogaan oo dhowr mar baad ingiriiska aa timi wadamada kale yurub sweden baa timi marar badan intaasoo dhan 30 sannadood dadku marka yani maxaad adigu ka heshay talyaaniga dadku way kasoo cararaan ma nolosha adag ma yani dadkii ma wadanka talyaanigan wadamadan yurubta u dhigmin bal halkaa nooga waran sababta keentay inay dadku soo dhaafaan talyaaniga sababta dadku soo dhaafaan talyaaniga run ahaantii waxaa keenay iyaga oo ka helaya fursado yurubta kale sida welfareka la siiyo sida dadkoodii oo ay keensan karaan iyaga oo ka hela waxyaabaha nolosha dadka asxaanta u ah amba waxay nolosha aynu odhan karo essentialka u ah qofkii markaa lagama maarmaanka loo baahan yahay oo wadamada kale yurub waxaa laga siiyaa guryo waxaa laga siiyaa welfare waxaa laga siiyaa deegaan laakiin talyaaniga kama helaan waxyaabahaas saa darteed way ka qaxaan oo waxa weeye dad ujeedadoodu tahay amba inay ingiriiska soo galaan amba sweden galaan amba holland galaan amba jarmalka galaan marka adiga nololba kaaga suurtowday wallaahi horta marka u horeysa waxa weeye dad badan baa iweydiiyey arrintaas waa mid horta talaabadu way iska qoran tahay
ده وقت ورنا ما سوق له أنا كتريب ما سوق لين. رونهانتينا مركي أي مرك ماشى عروي يقول على تي وحيلة كات إن أنا بيس كعروت كعيارين. أن أودا يمشى كبرتين يمشى كل شيء وحكة برتان. دي هدي مثلاً أنا شقي سنين دو أدرك تعبين أدمارتي حتى ملك الأول فر لقاسين يو نلاش السيت هاي اللقب صدق. سردت وحنو أركي إني هبون إذا أنا جينا نسقو أنتي وهاجي لها قف والفارسين يا مركب قوانك صدق هذا قوانك صدق هذا إن مدرة شامع وحى شرت إن أديك ورنتي إن دور شير أو إنه خدك تلفن كمرة بدن وأنت على ساحة هنا برنامج تهريب تأنو كسم إنه أن كل صوحي لي إن واحد إيجا ورنتي أرمي بدن أو نحديني أرجع جحلة مر بعض واحد يقول تري وحيابها وجود درنا إمك إن كلهم ما يستهدي تليانك واحد لباتوين كجوا وينها يستكمل ذا إن أي مركة أي سليهين كلهم ما يستبدوين تأي كس كلهم يستنيان شبقي يقولوا أسوق لا يقف بني آدم هو ميدة إن نحديني أرجع جحنا وكل عي بل أرين كان ناقش كسيد وكل عي أرين ما حس إن أرين ما سوى دب نرناهنتي وحي ذات كان وحي سومري شري ليبيا ليبيا نسدي هذا أكتهين واتبر برتاي نقطتي مال المحاكم هذا حلقية مرينا وضد مافيا يضد عن الأمريكيين يضد عن دي مسؤولين هيني أي واحد دون عن كسم هيني مركا واحد شرطة إني مركا تدكي سو بحيي إيه وشديد ده هيني بتدك تلعبان لصوص على دومي يريرو عاج ولا بوفي oo marka halkii saddex qof doonyar laga saari lahaa laga saaray marka qaar kood 15 qof markay badweyntii dhexda maraysana biyihii bay iska hoos galeysa marka intaas waxay keentay in dadkii deebada ku dhacaan oo qofkii xataa dabaal yaqaan hadaan u dhaweyn meel xeebo oo marka kusoo dabaasho wadaaliya qofkii wadaaliya marka ka dhibaatiiba u galeysa marka hadu waxa noqdeen dadka noqday maxaan ku raadahay kaluunka ay kalumaysayaashu helayaan oo markuu de qofku kalumaysanayo de shabag baa lagu tuuraya badii marka shabagnu wuxuu soo qabanayaa wuxuu la kulmo taas waxa keentay marka inuu meedadkii marka qaar ay soo raacano culayskii marka ay kalumaysayaashu moodaan inay malay soo qabteen oo de marka argagax weyn ka dhacay marka aad baa looga hadlay dad badan baa ka hadlay ururada maareeyta samafalka ka hadlay laakiin waxa noqotay wax la celin kari waayay oo dadkii waa la kari waayay inay ka tanaasulaan inay is soo biimeeyaan marka taas waxa keentay dhibaatoas bay keento hadii ay 10 soo tahriibaan waxa dhici karta inay 5 soo dhinteen shanta soo galena maskaxiyan inaan caadaheen baa dhici kara marka waa arin aad iyo aad u naxdin leh oo hadda way yaraato yaraantaas waxay ku keenaysaa ididiilay yar bay siinaysaa dadkii arimahaas goob joog ka ahaa maxaa marka isbedelay ee ay u yaraatay Ronaldo waxa isbedelay siyaasadii Yurub oo isbedeshay oo hadda waxaa la galay xilli ay adduun isbedelayso marka ay dawladihii isku noqday ururka reer Yurub waxay ku heshiiyeen inay markay soo galaan dadkaas tahriibkii ay qaybsadaan iyagoo 72 wadana Talyaanigana had buu iyo waa badii wuxuu to Talyaaniga soo galaan marka Talyaanigii heshiiskii la galay ahaa inay dadkan qaybsan way dhici weydo dadkii baa taradii ka batay marka Talyaanigii waxay ku kaliftay isagu inuu hagina kar waayo dhaqanahan wuxuu u leeyahay inaannu dadka ajnabiga ah si habaysan oo dawladaysan aanu ula dhaqmin oo waxaad arkaysaa dad la iskaga siday wadooyinka oo la leeyahay hadana waxba hayno geysanaynin halkooda iska mareen taasuna laba saddex qof loo adkeysan karaa markii qaaradana soo qaxday noqotay oo magaalada lagu siday oo magaalada lagu siday oo systemkiina lahayn waxay keentay marka inay keentay iska horimaad dadkii rayidka ahaa iyo dawladdii iyo ajnabigii iyo dadkii wadanka u dhashay waxa taa qofkii deganaa ee anagu kala ahaa oo marmarka qaar kood khatar galo oo u yimaado maxaan ku raadahay ajnabin cayb
تاس مركا واحد كنتي إني حسبيدي سياسة دا تاريخي جها بدشو ويمادان كحيرير أو كهلاي دورشة دا وحنو أريينا تهريبياشن وحنو كحيرنا تشتكا بركا دورة رميدو كلا دوانو دعي أوغود iyo xaaladii Ronaldis bedeshay oo hadda Yurub waxay soo ilaabaysaa xusuustii dagaalkii labaad ee adduunka markay dib xusuustii dagaalku dhamaatana waxa bilaabmaya sheekadii dhacday maxaan ku raadahay dagaalkii labaad ee adduunka marka dhibaatooyinkaas oo dhan waxay keeneen in yaraadaan daawadaasha qiimaha iyo qayaha ee barnaamijkeena caawa nagala socda telefishinka qaranka halkan waxa martay igu ah in qoraa jaamac haashi caateeyo oo degan wadanka talyaaniga qoraagu wuxuu ku sugan yahay magaalada tan London ee dalka boqortooyada Ingiriiska halkaas oo qolka studio-ha ugu soo booqday in hadaba in mudane in jaamac qoraaba tahay sida aan sheegay in waxaan qortay dhowr buug in haba in buugan in ila hada buug ba wax soo baxay oo rasmi ah ayaa qarnood ku tala jirta si kastaba ahaatee in hadaba buuggan imika aynu horteena yaala in wuxuu ku qoran yahay luqadda afka talyaaniga in bal hadda talyaani aadno inoogu sheegto buuggani muxuu noqonayaa afka talyaaniga maxaa noqonayaa buuggan waxa la yiraahdaa non piace raccontare oo taa macnaheedu yahay non way ayay waxa jeceshahay inay sheekeyso amba sheekto sheekooyin ayuu noqonayaa أنا فسرت يربا كهوا سواء أيه محي أيه مهم ولاي هاي أبترسي مدين وسؤالي ودي تليانك محي يكون قانسان تحسنا تليانك محي يكون قانسان perché per la nonna è molto importante il nostro albero genealogico yes تمعنى دي هاي دوحة وسمعني هو جيد بيكون مقدرا أبترسي مدا بركان معنى دوحة وسمعني أنا محي معنى دوحة وهي maxay ayay muhiim ugu tahay abtirsiimadeena in mudana jaamac in buugan baad qortay luqadda talyaaniga aad ku qortay in hadaba waxaad balno nooga waranta sababaha aad buugan in u sameysay maxay tahay ama aad u qortay Ronaldi in adiga magaciisana nooshay horta magaciisa iyo sababta aad u sameysay ha magaciisa sanadii sheegay waxa weeye annona piace raccontare oo taa macnaheedu yahay ayaya way jeceshahay inay sheekeyso amba sheeke sheegto marka runaanti waa hobbigeyga inaan maaragtay waxna qoro waxna akhriyo waxa weeye horta hobbi aanu leeyahay oo markasaba way ku tala jirtay inaan waxyaabo qoro oo deewad ogtahay oo sidii waddankii Soomaaliya loo dhan jiray oo burburay waxayna noqotay dad badan waxay u noqotay de xusuus qurbaan kasta ee quraan waxa dhacaya oo dadka soo qaxaya hababka meelaha iska dhiibayaan waxyaabaha ka jira isbeddelka dhacaya taas waxay noqotay waxyaabo keena inaynu la socono waxyaabaha la akhriyo waxyaabaha la qoro marka runaanti buugan sabtan qoray waxay ahayd markii hooyaday iyo caruurteedii ku dhacay safkaran waa dhaqameed marka talyaaniga wada deganaayo talyaaniga markay ugu timi ay habeenkii markay sheekaysanayaan ay isfahmi waayaan anigoo joogaa markaa waxay kala doonayaan u kala macnayn kara laakiin daqan ahaan bay soo afkaran waayeen oo waxay tii waraayeen maxaan ku raadayay abtirsiimadaada ma garanaysaa waan bay sheeg marka isagii yacno abtirsiime waxay la noqotay wax la fahmi kari waayo isaga ahaan marka in iyada in dalabkici iyo emotionki ku jiray inuu inanka iyada u tahay adeerada yaqaano abtirsiimo sameeyo murugay daranta waxay u aragtay de inaan uba tirsanayn boo kalumay marka maadaama aniga aan u dhaxeeyay oo isagana aan fahmayay inaan u dambi lahayn iyadana inaan dambi lahayn dhaqan ay ku soo korto ay ku soo barbaartay ay doonayso inay isagana ka dhaadhiciso ayaan qoray buugan siduu anfaco dad badan oo Soomaaliyeed oo dadka af Soomaaliye ku hadla
عروتو بنان كود على تي سدو قن نقطة تصالة يسدو ويل كي قن نقطة واحد دوني سو أيدي إنه إسقى قرا عليه له مركا إن إسقى أيه مركا يدي أيه ساس تليان بيكو يدي سبحان الله كويمي تليان بيكو يدي مركا دي سؤالي تري يعني دي عبتر سمعنا شيء سيو هولهن مقرن أي واحد قلني حاشي سو قادو مركا وي ييريسي او waxay tiri weyn aad xafido هذا الابسولوت واحد ولا بهال أبور بيلين هي سبب وإنا يرى كل شيء وده مدر هرجلباتك وحبك أجين أبترسيمو إن أيه أو أن أفكن أقولين أو أتمي أقول كل نول لبقى فو وارد سوء إن إسفهمينين كلا دقن أه كلا فكر أه مركز أدبوجا فكرة مركز أدبوجا قري أو نسكت سببها السجع أنا أفهمين هي سبب هي ذي مهم ولا تاعي هذا بقى إن بلحدين أوجدوا قالنا إن قذب بدع إن واحد كقرتي إن قبيالة دا أكله إن قبيالة دا فإذا ده يهدي إنه بلقينا خسارة هذا إذا أنا محد كقرتي إن برنامج كان بوجل إن روناتي أريج إن ماش علينا أن استعمال أريج قبيالة ذي هذا ويمكن قبيالة وأعرف عربية أو ما دام اللغة هذي يدوس كده ما قبيالة كعبنا يعني een hadii aan af Soomaali ka dhigo reer isticmaalo reerki waa qabiilkii qabyaalada ha waa ka waa kala laba sax laakiin waxa sameeyneysa macna ka yara duwan marka af Soomaali lagu sheego sax oo imka hada tiraa reer ee sidan leeyahay qabyaaladu ka hadlaya qabyaaladu wax ku doonaya uma noqonaysa reer waxaad moodaysaa sida dib u dabadeen inuu ku nool kale ee isticmaala magaca family-ga ama waxa surname loo yaqaan إن مركا وعش على إن نستعمله فير إن مركا وحن سكدي إن أمعنا يو إن يتهاي إن خير كويد يهاي مدي لبا أفله ومركا هديس لو أديك سد سي خلنا الدبات ده كينيسا هدي لو يبص ده سد أي لو أديك سو سد أي فائدة أول إن هين أنا هين وح إن لقط المام بكرة دباتو amba badde ay faa'iido ba u tahay barnaantii bulshada marka xagaa la eego marka hadaad kala qaadood faa'iidadii iyo labadii khasaaraha ba aad dadweynaha balcaa uga sheekayso ha buugaaga xagabadka sidebaad ugu xustay buugay waxaan ugu xusay inay hadii aan ku horeyno faa'iidada ay leedahay waxaan ka bilaabay imika oo kala oo umadi barakacday inay u noqotay waxa afka qalaad lagu yiraahdo anagraphy aan baba civil registry oo yaano diwaan dawlad hooseed ayaan oran karnaa inay u tahay oo imika de ki ku dhashay in ingiriiska aan baki ku dhashay mareykanka haduu hinari la baxay oo aan ba chon la baxay in raadkiisi wala garanayaa waxa la leeyahay de abtirso waa in hebel hebel marka taa macnaheedu waxa weeye aqoonsi oo imiga dad aragto the family kasto in degan oo charity wuxuu leeyahay magac family buu leeyahay in hadii loo eego in matalan de sida in xushmada iyo xeerarka la sameysto iyo waxyaabaha aan ahayn in loo adeegsado hab siyaasadeed de waa shay keena inuu qofkii noqdo qof meel uu ku tiirsan yahay ay jirto ama meel laga raadiyo ay jirto waa imka maskaxiyan qofka shakhsi bilaadmiga saddex waxa uu muhiim magaca loogu yeero meeshu ka tirsan yahay iyo waxa jiritaankiisa haybad siinaya marka taas bay u tahay shakhsiyadii dibaatadeedana waxay leedahay marka loo adeegsado hab siyaasadeed hab xeelad dhaqaale hab cadownimo
دوي ليه ده دبات ده إذا واحد كين يسامر كا ده وحياة بضن أو ده دبات كيني كرا وحلاقي أبا نين عن ولي يدن بيكرين أو مجلس كم مرة إياه إن لا يدادو نكاسو ده قلادة سوكة ترسين يمد حلقة عادو بركا دباتين كده وي بضن تاي لكن واحد إنه إنه قران كرنا بلشده إنه ما أها بلشو لقد ما مكر إني قبته دبات قبيلة أما دبات رير إنه هذين أفريقيا بالدقنو إنه ما قبلنا وح إنه كيني كر دبات قبيلة وهذين هذا يمك السودان إجنا بسيمباو أما كينيا إنه ما أذكرنا وح إنه دبات كقبلنا قبيل لكن سدان وأركيو وح أباهن تهاي وحيابو دمايا حقا قصارها اي كينيسو إني إنو كبلاونو سيدي لو دي للهامبا لو يرين لها إني إنو كبلاونو إنغو كدقين قبيالة دي يدو اسكدوبان أمبر ريركي مقع يو اسكدوبان إنو يهي لباتة سيديسا ساسانو خلاصار مركا مركا إن واحد كو حوغا شرح داي إن فإذا دا إيه قصارها اي لادا هاي إن ف يعني قبيلة أما بقبيلك أما خيره إن دتك هذا بقى إن سنة كان إن كتشرنو إمك سومال لان مركع عاد إكتو مالول بوح لقاها اللي إن قبيلة دواء إن لا يريا وحاند إمك عاد تري إنك بروبلم قبيلة ذات ما قبنو ما حد كوصل لين سام مركع إن إنه بروبلم قبيلة ذات قبني waxaan ku saleynayaa imika hadda markii aanu doodeynay wiilkayga oo de markii uu abtirsiimadii hooyadii TC waana taydiya TAydii oo wixii oo dhan xafiday saddexdiiba meel isku yimi markaas uu de wixii waa wada family maxay dhibaato u dhacdaa markaa isagii waxaan u raadiyeen ugu macneeyo waxaan iska soo qaaday markaa aniga nin afar haas leh oo afartii dumar ahaa ay markaa igu loolamayaan oo markaas sidii u kala awood weynaadaan ay iyagii laftooda isku cunireeyaan oo markaa uu halkaa ka bilaabayo khilaafkii labadii qof ee walaal ahaa markaa taas waxay keenaysaa power raadin yaacno awood raadin bay keenaysaa dhaqaale raadin bay keenaysaa de laba dumar oo isla qaba waxay keenay colaad ba ka dhaxaysa caruurtina way ku fideysa marka waa colaad yar oo fiday oo marka in reer samaysan kar waayay heshiis yar oo ay hantida ay leeyihiin si isleegu isticmaalaan ka dhex dhacday sadarteed baan u leeyahay ma aha shay ay nagu odhan karno qabyaalad baynu la dhimanayna هو اسكفا ee dowladnimadu waxay leedahay xad iyo sharci iyo kala dambeyn iyo qaanun iyo nidaam marka in noloshii reer guuraanimadu waxay leedahay habkeedii oo loo baahan yahay in loo gudbiyo hab dawli ah marka Soomaaliland waxay aad iyo aad lagu amaani karaa oo in lagu amaani karo in lagu amaano ah waxa jira way fiican tahay in fikrado kala duwan la yeesho laakiin muhiimadu waa in la wada hadlo marka waxyaabaha imika ee Soomaaliland hadda ka hadlayso way fiican tahay in la hadlo oo la doodo way waxa la arkay halka in wixii dhibaatada keenay amba dowladnimada ka hor imanayay dadku fahmay oo markaa laga doodayo marka dooda waxa ka soo dhalanaya in la helo wixii joojin lahaa dhibaatada ay leedahay qabaailku
وان أهين إنك قبائل كل دوان عشود دا وياه وحنا دس كأفا دس كدجانا دس كدقانا دس كدينا لكن وحل جاري يا مرك هذا الكلام بلعبه وح كده لنا يا إن لا سمعتوا حير أذك و إن قف ولا مجع مجع فهم لله هاي لكن دنت جود إن لو ذا دورة أو حل وذا ليه هاي أو حير أذك لو ذا سمعتوا كاسب كده لنا يا مرك وحي بلعبه لبعت ديسي أي الله أرك يا إني تاعي هذا مركب اللي بتاع قبيل سياني جينا تاعي مركب قبيل كإمك كسوقات إن ضاضف ربضن أيادعه إن ضاضف ربضن تي في جوان كسوق بندقني أو إن كهرليا إن وحيابها أي أمدو أي ودليهين أي وحيابها أي أمدو إن إن كوا ذا شقي سأيت هاي مركب هذا بلقى هذليا إن قبيل ك إن هذه جار وحنو أرجنا إن أما أي أبداً تهاي إن دتك وحكو الدنيا إن نظام قبائل ليسن أما قبيلة ليسن وحي سوق صبي شبطي مركي للراعي اللي سويدية اللي يري هرتيا وحن ضبطك وضع إن نبني بوسودي بين نبني بوسودي بين نبوي سد اللي سكر ريحه وحي سوق عشان كي سياسي جاها مركا ما أران كرنا ما تشرتو وح بوشدة دحدة دبعتة دحتها جني وأرنتوا مركزا بس سياسي جب يسوق صبي شومنا يسأينه يسوقه نيكى كلا يسحب كيسها وكو جرى عيو إن مسائل كقبيلك. طبعا وين غرس هواي هدي إمكى إنه إجنو إن دتك دور شوي إن كتشر دو حبس كلام هران لكن تام عليه دماها هدي للله ما يو إن دنت قول للدميو. بركا إنك واحد كين يا واحد كسر سنت إنك إني إنه أديك سنو إن مركا هوبك إنه هاي سنو. إنه نقضوا قرشدة قفكة وحوية دادك إنه وحيها إن دادك غير قرايا دادك غير قرايا إنه دي حد كوضو حد ملحا ماشي روب كود أنه قرايا مركو عبارو دانه كقرايا ميل وچوك سانية ملحا مركا وحكينا إمكا دب يرنقو إنه حرني مدين دمركي لغاتوية دودي مركا إنتي عن تارو دي لالانين وحا تشري دور شوين مرك هذا من تاريخ الدبي وير نقولنا وحن فيلا يهدنا خلدا ما ينن إنا باللحدن حسبي بكبرنا يا دتك يسكسو تاعي وتم عن هذا ودق مكرتو إنه غير ولا بحسبي يدور شلها مرك نيكي ده سياسي جها سدو وحي وهلو يسكود يا دين عضلة سيو مرك إنا دين عضلة هذه سا معها نعب لكن هبكي وكور هذين يبان أهين هبكي أي سمايستين دتك الديمقراطية ده كل doorashada ku dhaqna marka inaga waa inaynu dhaqan gelino doorasho ku cabiran dhaqanka bulshadeena intaynu ka wada bislaanayno waayo bisilkiiba hadda iman doona oo bulshadu waxay u qaybsan tahay bulsho dibadaha ku nool oo wax soo noqon doonaan bulsho yar yar bulsho aqoon baratay taas waxa dhali doonta inay gaadhaan heer ee loolan ku noqdo wax caadi ah oo loo adeegsan garasho iyo reer ee loo adeegsado qofka kartidiisa iyo xirfadiisa aqoontiisa marka damcan hadii aanu hadda dimuqraasiya bilaabno inaa wax kasta waa inay okay noqdaan tii aqaliga ma gelayso waa bilow mudane in qora jaamac marka hadaba aynu u soo noqono dimuqraadiyada in western keenu deganahay waa garde in laba dimuqraadiyadood ma jirto إن مدرامي كرنا الديمقراطية دا أدونك وكل رقم يأتى إنه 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 ربنا إنه كرنا الديمقراطية إنه هلك أي وحش ديهين سببته مركز الديمقراطية للي هي هو إنه شعبك إك وإنه شعبك وصدر تاع إدا ما ملك قرن كقبنا يسا أود واحد إسكال الشعبك كلمة الديمقراطية دو ها وحوي شعبك أي أودي أودي واحد وجر تاع عن تود الشعبك الشعب كنا واحد صدر أنا يان ضد مركز ودن كي متلا أو إن أما مدحوينه أما قوله برلمان كأما قوله دجان كضد كاس أي مركز أو إجمالا يعني إن أي ودن كأي متلا هذا بضد كاس السي أي صباحان حزبية أي كصباحان هذا بو مشان نشوفنا وسترن كحزبية ذا أيديولوجية أي الوقعة مدوح أمسيني هاي هنت وذاقة وح أقول لي ضد كم تاجرين تاون عشور فربضن لصارا أو ضد
إن تبرت ير لجوقودية مدو واحد أولي هي شركة ده هو وين وين إنه عشور ير إنه كقعدنا وكبتاليست سأي مركز الشركة دي وين أنا عشور أيو أرو يعني أي شقينه أبوران قالوا واحد اللي يهين أنا وقول هذا ديجان كان الله يرحمه environment كأيوه حنو إلى علينا إن أي بيئة إن درت اللجوبين إن متغنا بين آدم كو يرايو وحياه حقيقي سي أنصت أبدا ideology هذا بلقو كلا راعة إنجا محاسبة بعضهم ملاين الساعة إن آني ideology دو آني محسبية ده حقه ذيك خلدن تاعي مدد كيبان فهم سنة ديمقراطية ده محد ملاين الساعة قرا جامع إن وحيرت صلح لي لا إن عرض النمذين إلى لحلي لا وهي إنك نسيان كل شيء إن البحن مذين هو البحن ما حول دق الشو وهي وح كسواء البحن ما لصومرة البحن مرهر جرابة البحن مذين واحد مركا ديمقراطية هو إري لكن إري وحنا قلنا يا إن محو حبارسين هاي marka imiga adii dawladdu wadan wuxuu qabi kara in saddex dhibaato qabi kara dhibaato caalamiye oo umad aan haysata dhibaato qaaradu ku ka jira haysata iyo dhibaato wadankiisa haysata marka iniga dhibaato horto dhibaato weynu qabna afrikaan ku qabaan dhibaato caalamigaana way jirtaa oo hadda imiga ideologiyadka la isway soo dhamaatay oo derbigi parlin uu dhacay waxa lagu jiraa xilli siyaasadii dagaalkii labada adduunka cagaha loo taagay ay kala daadatay oo dunidu raadinaysa hadda inay sameeystaan waxaan oran karo order cusub oo caalami ah in oo marsan imika dawladaha yar ee sida inagoo kala amba dawlado badan oo afrikaana in waxay ahaan jireen dawladahan waaweyn qolqol bay u ahaayeen dawladdu wali waxay ilaasan jirtay qolqolkeeda marka ee sheekadaas horta dowe soo dhamaato hadda waxa la galay qarnigii Chinese-ka Chinese-kana wuxuu heleeyba qaarad kale oo cidla oo Afrika la yiraahdo marka dhibaatoas way jirtaa oo waatan la kala yaacay ay dawladuhu kala hagayay labada qaybood oo kala hagayay ay kala daateen labaad oo noo qabnaa waxan problem ee dhibaatooyinka qabnaa waa problem ee waa dhibaato aanki afrikaana oo dhibaato afrikaanki waxay leedahay in aad wax arkaysaa ninka afrikaanki wuxuu ka baqdaa uu askariga isagu sharciiga mar dhowro isma xil saaro waxaad moodaysaa marka inaanay jirin waxaanu afqaladinaado moral duty wax leeyahay in qofku is xil qaado oo isagu sharci iswaafaqsiyo ninka afrikaanka ma laha marka waxay u baahan tahay bulshadeena in maskaxdooda la akhriyo oo lagu la dhaqmo gacan fidsan iyo gacan bira oo gacan bira macnaheedu ma aha in dictator lagu noqdo la laayo in la dhaqan geliyo waxyaabo aanay hadda u bislayn oo dadkan demokraasiyada ku dhaqma u bisil oo iyagu iska xil qaamayaan in la waafaqsiyo oo marka ay de sharciiga dawligi ciro in la waafaqsiyo qofkii waxaan waxaan ka maqlaa imiga Soomaaliland oo kala daan ku soo qaad tusaale ahaan wax darkiisa in gabadh baa la kufsaday meel laga dhacay waxa la leeyahay maxaan ku dhahdaa labada reer ba xaaltamaya maya waa inay dawladdu yeelato go'aan adag oo iyadu ku dhaqan geliso sharciyeeda oo marka ay soo yaraato awooda ay leedahay filosofiyada reeruhu ama dhulba la isku qabsaday amba xoolaha la isku qabsaday dabcan buuse dhaqankeedu waxay ahayd inay odayaal kala saaraan la isku yimaado laakiin odayaashdu way xaaltamayeen oo xaal hoosaad baa leeyahay xeer hoosaad baa leeyahay laakiin dawladdu way inay yeelato iyada go'aan u go'an oo ay cidna ka nixin oo qofkii hadii uu dambi aad ka sheegay dawladda inuu maxkamadda ka dacweeyo laakiin go'aankeedu noqdo mid aan hadal iyo gorgortan barna gelin marka in Afrika waxa u baahan tahay gacanta birta marka haddii dimuqraasiyadu iyadu waxa leedahay marka faa'iideedii iyo dhibaatadeediiba marka dhibaatada Afrika la qabnaa dhibaato wadan la weyn qabnaa waad ogtahay umadeenu 25 sano ee ugu dambeeyay dadka soo tahriibay waxay ka imanayeen wadankaas marka inay dhibaatadaas uu saameyn weyn ku yeelataa
waxaan shay ku jireen marka in waa dimuqraadiyadda iyo wadooyinka ay marto aad baan ku salaamayaa mudane jaamac wax barnaamijkeena soo gaaray guntii iyo gabagabadii wax miya jira buugga aad ka ilowday ood bulshada u sheegayso in intaanu soo gabagabayn barnaamijkeena walaal runaantii waxaan u sheegi lahaa bulshada sida aan buuggii ku qoray ee dooda anagiiyo inankaygana dhex martay inay wax waliba waqti leeyihiin oo waxyaabaha dowladdu hadday xuntiyi hadday wanaagsan tahay baa ay taariikhdu xukumayso laakiin bulshadu ay u baahan tahay inay isku xidhnaato ooy xeer ka dhowrto oo qof kastaa garto inay wadada inoo dhexaysa haddaad xaggaa kasoo dhisto anaan xaggii kasoo dhiso ay inaga faa'iideyna ugu jirto oo aynu yeelanayno wax inaga inoo dhexeeya marka dadka waxaan jeclaan lahaa inay ka faa'iideystaan oo ay akhriyaan oo ay maskaxdooda dib ugu noqdaan iyagoo eegaya waxay isu geysanayaan iyo waxay faa'iido leedahay marka waxa ay hadda ku doodayaan aad baad u mahadsan tahay daawadayaashada qiimaha ee qaayaha leh halkaa waxaa noogu dhammaaday wareysigii koobnaa ee aan ka qaaday qora jaamac xaashi caateeye oo degan wadanka talyaaniga jaamac wuxuu igu soo booqday qolka stuudiyaha ee stuudiyaha telefishinka qaranku ku leh magaalada london waxaanu idin leenahay inta aynu aragti noocan oo kale hawada isugu kulmi doono sida iyo nabadgelyo jaamac aad baan ku salaamaya waa tahay daawadayaal halka waxaa noogu dhammaaday barnaamijkeeni gaarka ahaa haddana waxaanu gelaynaa barnaamijyadii kale telefishinka idinku talagalay sida Oh, ilaahay guma darayn.